kusoo dhaweynaya barnaamijka magacaaga bilowday. Yaa. Magacayga. Abdulrahman baa ila magacayga. Abdulrahman baa ila. Haa. Kala wanaagsanadeer. Haa. Kala wanaagsan. Waa yaa su'aal baa ku idin hadii sheegaysaa. Ma rumaysan tahay horta internetka ma taqaana? Yaa. Internetka ma taqaana? Ma internetka? Ma maqaano. Ma taqaani? Haa. Hadaba jacayl laga sameeyo ama gabadhaad xidhiidh kale sameysid ma rumaysan tahay inaad ku guuleysan karto? Ma ku guuleysan ka? Haa. Ma yaa warumahayaad? Warumahayo. Anigu taa ila ku guuleysan karo. Warumahayaan. Jacayladii hore wax nooga sheeg. Ma jacayladii hore? Haa, ee da'daadi dee. Waa yaa dakor waan kaaga sheegaya. Waa kama hees ma ku qaada? Diiqada hayaa. Haa. Diiqada. Wadna dhaayir
hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.